waa sanadkii shanaad oo Muqdisho lagu soo bandhigayo buugaag ay qoreen qalinmaal Soomaaliyeed. Ujeeddadu waxa ay tahay in la dhiirigeliyo aqriska iyo qoraalka af Soomaaliga. Mas'uuliyiin heer gobol dowladeed iyo heer federaal iyo dadweyne ayaa ka soo qayb galay munaasabadda sanadkan ee buugaagta Muqdisho. Siyaasiyaha gudoomiyaha gobolka Banaadir Ibraahim Mahad Alle ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo qoraalka iyo aqriska Soomaaliga. Qaybada gaarka ah oo Ilaahay ina siiyey in ficil loo bedelo waa rugtiina maanta waxaa jiro dhalinyaro Soomaaliyeed oo adigu oo kale ah la marhabaabiyey ka shaqeynaya dalkan sidii dib loo celin lahaa oo loo isticmaalayo si ka duwan sidii saxda ahayd oo Soomaalinimada ahayd. Afka Soomaaliga rugtiina waa muhiim. Haddii laga hadlayo afka Soomaaliga waxaa leedahay afkeenu hooyo, dalkeenu hooyo. Wasiirka dawladda waxbarashada Cabdiraxmaan Jaabiri ayaa kula dardaarmay qabanqaabiyaasha munaasabadan inay afafka qalaad ee ku qoran boorarka lagu xardhay hoolka xafladda ku beddelaan afka hooyo si ay u hirgasho himilada ah in la xoojiyo isticmaalka luqadda Soomaaliga. Bandhigga qoraayaasha iyo buugaagta Soomaaliyeed ee runahaanti waa jecnaan lahaa maanta meesha ay luqadda Ingiriiska ku qoran tahay in Soomaali noogu qornaato intaa waa iga dardaaran oo waxaan jeclahay kulamada noocan oo kale ah. Kulamada noocan oo kale ah waa kulamo aragnay inaan ku horumarino dalkeenna iyo luqadeenna iyo jiritaankeenna. Ummad waxay ku horumartaa waa luqadda. Waxa quruxda badan walaalkeen uu sameeyey waxaan uga mahadcelinaynaa anoo intaa sheegay. Dadku waxay u arkaan kulamadan oo kale kuwa sare u qaadaya garaadkooda maadaama ay ka helayaan buugaag kala duwan oo ay aqristaan. Aad baan wax badan baan ka faahfaahiyay carwada buugaagta sanad kasta wax badan bay soo kordhisaa. Sanadkana wax badan baan ka faahfaahiyay, buug badan baan ka faahfaahiyay. Hadda buugtan baarbaaranaya dhowr buug oo fiican waan soo arkay. Wacyiga bulshada inay koriso maaha wax محمود صوفي سنة شبل تي في مقدشو.